haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsadeen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا ملك السيئة داغوني سين وين سلامي وفاتوش فاميلي سودة واذا سودة واذا شانالك ما انت سيدا قرقو سو أركتين شانالك وحن ربا إنا وحير كهالله إنا وحير وعي قلنا عن أفديو برشدي إنا لو داغو إن شاء الله إدنكنا وعي قلنا تسي رسمي سين دي فاتوش كلي ما سمعين سي إن هذا بس أقولكوا سو أركتين وحاجة جرتي أي مال محن دن إن أهرن إز دبس عطي أو قبر دي ولا شيء نعرف صفية تسمى لجسمه صفيه تسمى وحي حد نفسه ما يسمر لبعض ان انترفيو ادو دير ادو دير خاربا ان دقيسين دونا حد اله ادمه ان وحيابه بضن بيك هذا الشيء وحيابه بضن وقفك عقل لقو فهمي كره ومضن ان لقو وانا قاعت اقولو وعي يقليه المها يريركا لان يرادا قفك استقو بنا ادنا اد يأد بنو يحنون شيء انترفيو قاس اي بحسي وان لقلمي بكوس وحواي قفه يقع او المح شاكتي المح حنون سن هايستا او حدنا المو وين هايستا ما شاء الله له ودايو او حدنا برشاد مقع كون دحله او حدنا ساس لور دباتين يو سيدان او اركي انترفيو ايدين كنوا الى اركي دونتين ارنتو مانتي هوري سي اي هيد وكد وين تا حدا بيكوس اني مانتي هوري وحن امود ان وحا قبل سان او دباتين يو اي وح مركا بلوضي او بكتردي لسوشير جريه سوشير ميديا الوحي كالي او اها لكن مركا انترفيو جيدا ان دقيستي شاكدا وكا قطر ديرتا وا اد شاكا او قطر دير وا اد وشاكا اوين وا شاكا اشاكتي اني هيستي لبصانو labasano ar ay haysatay marka waxaan rabaa xayir ina ina dhageysiyo bal idinkuna ila dhuuxa waa interview dheer lama soo koobi karo waxyaabo badan oo badan bay taabatay oo aad wallahi ii xanuunjiyo il jiriira caysiyey aadna u xanuunjinaa qof kasta aanan uga duceynaa inuu qof kale uusan ku dhicin ilaah uu rabbi iyo qof kale ha ku ridin dhalinyaradana ha la wacyigeliyo dadka gabdhaha qof kasta ha ogaado bikoos waxaa jira bahalo bahalo aan arkaynin oo dadka ka ganacsanaya marka wax yar waxaan daawasiinayaa safiya interviewkii ay bixisay qayb yar oo ka mid ah hadii hubinta lagu soo qaato gurigaaga la soo weeraro waad isdifaaci kartaa waad dagaalami kartaa waad dad baad u yeedhan kartaa iyo deriskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuu soo gurmada ma doonaya inaan detail ka galo ma rabo inaan ka hadlo laakiin maxaan ku dhahdaa 2 years my life was live in hell ayaan dhihi kartaa it was live in hell marka si dadku waxyaalo badan oo waxa jira ay u dulqaadan karaan maanta ma rabo inaan taabto exactly the point ma rabo inaan taabto laakiin I almost have a nervous breakdown haddaanan ahayn qof muslina haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsadeen. Waxaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo iga la qayb qaatay oo ilaa hadda igarab taagan. Waxa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin. oo aan waanu dareemayo aan maragsay waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa in at same timena waxaa laga yaabaa in nolosheeda ay destroy noqoto dadka sliifka ah ee america waxaa jiri jiray dad addooma ah si qaldan baa loo diri jiray qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisan jiray xadhig baa qoorta loo suri jiro geedka kasoo laalaado qofkaa noloshiisa waxaa ka hadhay inta faras ku dhaqaaqayo faraskaasi hadduu dhaqaaqo meydkiisa warfanaya I don't wanna go deep ma rabo inaan galo
لكن لاستو يرس أو سرنا دات هرس فرس كاس بكو تجنا my life can be أحمد لقي سنكرة وأركي سين أنا جا إن مد لقي سنكرة والله ما مسي وذي كرة because I have to stop وحنا لسي وذي واي ولا عبارة بريك صغات وحنا عضي إن والله ما يعني صفية تصم وح بدن بيقرنيسا مفهوم وادريمي كرا قفك وين بادريمي كرا وح بدن بيحيرنيسا وح بدن بيسربين إني بنانك صادقته إن لبضة صنع قف بنو عفوا لبضة صنع وادريميسا وقف لبضة صنع كهيستي وح أيضا أي سربين ومين وعسر بانكا هيا واسك عدا سر بانكا هيا واي وح أنا ربين هدادن إيش وح أنا وأنا ربه سدان بانكو قصمينا يا waxay ka soo qaaday isleef waxay ku tiri wax saaran oo markuu daba halkaas faraskaasi ordo qofkaas noloshiisa uu dhamaatay labadaas sano ay meeshaas ku noqonayso waxay dareemaysaa in ay qofi haystay oo ay nolosheeda saas ahay marka wallahi billahi waxyaabo waxaan u nahay bal fiir imagine adiga imagine garee en wa ogtihiin adduunkan sidee social media ku tahay taleefankan daqiiqad kasta la iska duubayo een kamrooyin kan meel kasta la isku gashanayo aniga wallahi safii waa u naxay laakiin waxaan oga sii naxay imagine adigu maskaxda ilmaha yar yar iyo da'da yar yar ee waxas lagu sameyn karo waaba lagu sameeyaa waa ogahay because markuu qof intuu qof duubto oo haysto wixiisi iyo macluumaadkiisi uu yiraahdo maanta bulshada sharaf ku dhexle uu ku dhahaadii aadan waxaan ii sameynin anigana waxaan ba sameynaya uu ku tuso wuxuu ka hayay oo sidii adoonkii sidii gabadh astaabta waa garanaysaa qof kale oo ku qabsan kara ma jirto hadalkeedu qof weyn waa laakiin qofkii weyn ba hadalkeeda macna kala bixi kara yacni ma rabta inay sheegto laakiin in la haystay oo waxay ku tiri laba sano hadda sanad bay meesha joogtaa iyo sanad ka sii horeeyay in ay arintaas ku nooleyd oo nolosheedu ay yacni hadda wallahi waa unax because imagine we don't know waxa laga hayo laakiin wax baa laga hayaa gabadhaan dhibaateeyey oo nafteedii baabi'iyey oo ku tiri ilaa qof islaamaba ahay sidaas darteed ayaan isku celiyey laakiin qof yacni waan waalan lahaa bitr waan waalan lahaa soo wax basiida oo maanta wax yar ah qofna lama waashay bigjar hadduu yahay xataa maanta dhowd bigjaradii ahaa hadduu uu yahay its okay waxay dhihi kartaa gabadhu das laakiin moor baa laga hayaa moor buu qofkan gabadha jabsaday awal buu waxaan ku haysan jiray waxaa laga yaabaa waxaan maqli jiray america waxaan ka maqli jiray yacni qisooyinkoodan daawan jiray marka waxaa jirta waxaa jirta scam wax la yiraa scamka xataa waa ka daranta because scam wax la yiraa markaas wuxuu sameynaya qofkaas qofba marbu ataa gareena marka kii aan daawan jiray wuxuu sameyn jiray dadka elderliga oo waaweyn buu taa waxayna iyo dadka loonliga ama dadka cidlada ah for example qofba xiriir haysan oo jacayl haysanin marka wuxuu sameynaya maalinkasi dhacda wuxuu sameynaya scam ba uu imaana qofba soo qof yacni qof caadi waaye laakiin uu soo scam gareena wuxuu soo diray email ama telefon wuxuu qabsado qofkii ameerika jooga gabdhaha islaamaha aad nimanka xataa ku dhacda qofkii africa meelaha wadamadaas ama weeshu raba aada uu kasoo wacana wuxuu iskaga dhigaa u jira qof jacel jacayl buu la jira markaasuu retire makiisa akoonkii retirement uu jabsana maanta wuxuu usoo dhejinaa dinu qofkii internetku jacayl kala jira markuu u kala jiro wuxuu sameynaa wuxuu u sameynaa wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray maanta waa jirana istaal ba aala ama maanta kaas yacni waa scam laakiin kan waa qof aad arkaysid oo waxna ka qaban karin waa qof aad taqaanid yacni wax buu kaa qaatay wixii markuu kaa qaatay barku uu kaa qaatay ayuu ku yiri waa kana you know I have this information so waa inaa ii samaysaa wax kasta aniga rabo interviewgeeda maantao dhan baa dhegaysanay wax badan ayadoo xabadna sheegin ayaan wax badan kala dhex baxay ma ahan qof taleefankeeda kaliyahaa gareeyay sida aan u fahmay safii tusmu waa qof ay garanayso waa qof axdi ay garanayso qof ay garanayso oo ay garanayso waa wallahi waan jiray dhaqanayaa because qof ay garanayso waa say detailskii waxa kale u kala dhigdhigayso waa qof ay garanayso su-aalaha gabadha weydiisa waa qof ay garanayso interviewga iigu yaabka badnaa oo iga oysiyaan daawada waa wallahi bila waa hooyo waa qof weyn waxay tiri cunugeygii ay ku tiri oo otisima qabay ku dhahday oo abaabka hadduu iska furo aan dib usoo noqo garanayn oo baabuurka baska laga dejinayo imagine ayay ku tiri oo
wrong reason ay uga tagay bal imaajin waa wa arintan darteeduba ayay uga maqanta intaas ilmaheed yar wallahi ay bro waa very dangerous waxaana ku jira communitygeena dad bahaliina oo nuucan oo kale dadka uga adeegta gabdhaha yaryarka imaajin dad qof bini aadana waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood qofkaas muxuu saal la noqday because waxaan oo kale oo aadan handle garan karina kugu soo aaday bahalo oo weliba waxaa ka daran bahaladaas waxaa ku jira ku agarnays oo waxaa laga yaabaa markii gurigii la joogtay aadan ka qabin shaki inuu wax kugu samaysanayo ama uu ku duubanayo ama uu wax kugu samaynayo marka waa arin aad iyo aad u xun ilaahay waxaan uga baraya maanta dhan waa u duceynay qofka islaamka lama dhibaateeyo wax kasta uu qofku yahay adiga xisaab kuma dhid weliba nimankii hadda islaamihii waaba laga celinlaa iyo gabdhihii bismillaahi raxmaan raxiim ilaahu rabbiya waa very dangerous mucjiso waa wax mucjiso ah inaad qof intaad qabatid aad remote inaad u haysid gabarba waxay tiri aan hadda nololku ogaa waxay tiri warhee dhaha maadaama yacni nimankii wixii duubidii iyo qaracdii naga dayn waayeen ka waran haddaan wixiina soo bandhignayo tiri aan profilka saarano marka waa la yaabi waa ku qoslay yacni waa dembi laakiin markay saasoo kale ku tiraa waxay ku tusaysaa wax yacni dadkan ciilka u qabtay dadka saas ku sameynaya weliba rag isku sheega rag soomaali dhan lama waxayna soomaali rag badan oo maasha allah boqolkiiba boqol sharaf leh ku jira oo sharaf leh laakiin waxaa laga hadlayaa dadka isku dayaya dhibaateynaya dumarka ayagoo markii dumarkii dhibaateeyaan gabadhi kaliya la qabsanayo oo yacni gabadhi kaliya la ataada commentyada marka aragtid video interviewga ee bixiso marka qaarkood dad baa ku qabanaysa commentiga dhexdeed ma uga gudubtaa ciil ma ku qabanaa because wixii waa dhaceen way dhaceen saas bay ahayn jir inta ka dhaca inta no wixii way dhaceen its qofkii ku dhaceen waa qof human being ah waa qof bini ahdana oo adiga oo kala iska soo qaad yacni that time kabihiisa gasho say ku dhici karaan everybody ku dhici karaan hata qolaa iska soo gashay maxaa ku ogtaa waxa ku dhigan maxaa ku ogtaa kamerada dhex taala maxaa ku ogtaa waxa ku duubay waanay soo mal dhihi kartid suu qofkan ugu dhacee wax waa qofku way ku dhaceen ha dhibaataynina ilaahay uun u barya haddii ilaahay dhibkan wuu ku riday ilaahay inuu ka saaro iyo aan u kaba gashano sidaan communitygeena uga wacyigelin lahayn oo waxaanoo kale inaysa dhicin in ragga la wacyigeliyo oo yacni maanta gabar iyo wiil markay wax iska duubaan garab gabadha garab la siiyo oo ninkan la duugo oo magaciisa aan soo qaadin soomaali baa laga xiray victimka iyo qofka dembiilaha ay wadwadaan firiya markay victimka intay garab siiyaan maxay samaysay xaggay ugu tagtay xaggay iska duubtay xaggay tiri yacni nin rag baa sameeyey soo ninkii baa la rabay inuu soo qabto waxaa leeyahy maxay u aaday maxay ka samaynaysay maxay ula seexatay maxay u fiirisay no hadda wadamadan aan joogno ma sameeyaan no bad qofkii wax sameeyey yacni dembigiisaa lagu qaadaa an shutdown aa lagu sameyna qofkii victimkana waxaa loo raadinayaa dawo waxaa loo raadinayaa inuu waxaan ka bogsoodo waxaa loo raadinayaa inays okay tahay inuu waxaanay dhaceen aysan dhaceen noloshiisa sharaf ay leedahay aysan waxba u dhibin sidii opposite anaku inta hadda gabar markii waxyar bigtar laga soo qaday waa la arkay heblo maxay isku qaawisay maxay dharka u dhigatay yacni waa akhlaaqdara yes qofkii dembi wuu sameeyey laakiin victim iyadoo gabar ah oo nin rag oo boqolow uu ku sameeyey marka asaga noloshiisa distroy garayn lahay gabadha nolosheed yaa la distroy garayn taas kale yaan ka hadlaa labadii maanta waxaa arkaysaa because qofka markii societyga wax markay fiyu garayso nuucu u fiyu garay ayuu qof kasta maskaxdiisana ay caadi u noqonay caadi maxaa noqotay wiidi gabar baa wax isla soo sameynaya akhlaadaro gabadhii baa la saarayay bigtar buu ka qaaday asagu muxuu sameynaya asagu masaajid buu dhex taagnaa asagu muxuu markii la dhihi lahaa waryaad badanba oo gabar soo sheer garee lama dhihi lahayn ya markii gabadha bigtar ka maanta la soo ordi lahaa mare nin baa intuu buxuu gabar wax ku sameynaa wixii soo sheer garee and he is the one who is doing it asagii waa marka maxay ku kala duwayeen marka soo laakiin maxay noqotay societygeena waxaa nagala dhadhiciyay gabadhu waxay samaysa is not okay laakiin wiilka wuxuu sameeyay is okay is not nothing is okay soo labada qof dembi equal bay galeen soo si equal in loola dhaqmo weliba ninka ragga maadaama na layiri ninka 50 baana 100 markii la yidhaha adaa samaysay adaa ka gardaran adiga waaye ha la soo guba dabadiisa hala dhaho because adaa 100 kiisa maa maxaa 100 ku sheeganaysa
هذا رجو مركي واحد قلدن سمير وقبل الدم يقشيو إيش كان ريتك شيء جنس سيوقفك مركز ينا إلهي باب باور بدل بركة هن ريتك واحد كو قاعدة مسوريدة كو قاعدة وأنا لطي ما هذا صم مسوريدة هن ريتك كو قاعدة وأنا لا ما تا لكن أنت قبل إسلامات ما مول إسلاس أقص إسلاس هذا أنا نرجع أنا لك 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 وإسلاس تاجا هلاو مركز شيء كذا وأنا وحي يقريا قبلها يريرك الوعي قريا لها هاي سئلالي هاي كاميرا أيام تان جوكت سئلالي يا بحر قصتها هسك آمين مدى كالك وين ضطة هذا إيه قبر إيه مروء يقف كالسوح هذا هذا ضطة لركل ما إن لسك إرالي يا قبلها قبلها ضوبا بلا أركا يلي شيء ننك إنت اللي قلت جيت مارك إن لس إرالي رجع قهك إن اللون وينن قبلها إرالي والله بالله مدى صورة شعرت كوسو حيرن هاي mid baas ruux aan shaati ku soo xiranay markaas baad waxa isleeday baraay cirka ka soo dhaacday hey akar hadda ma andeen xal sheegay 19 barbis uu qabaalir hadhowna ayada dhan wuxuu ka dhigay in rasaas ku tumatay tareen ma dhaka dul mar aadaysa gabadhan tareen qof bini aan ma bedelin gabadhan wajiga tareen ma ka marafir ay kaaso kale muxuu yahay markii hore mental health qabso in la soo daweeyo aha 19 bar gabar cishi guri la joogta sida tareenki uma tartareen markii hore ayuu soo okay ahay gabdhihiin waxay sameeyeen qaar kooda saankii bay arkayaan calaamadii bay arkayaan waxay leedahay okay biribu fiicnaan biribu fiicnaan biribu markaas ay dalaq gudki dalaq dhexdhees xaqoo ka fiicnaan first day wiilka la kulantid inay okay tahay waad ka garan kartaa hadduu noqon way abuu baxde baxde aniga 19 bir ima baabi inaysi marka insha Allah to mowduuca waxaan kugu talagalay inaan dadka bulshada ku wacyi gelino in yacni waxyaalaha qaar kood iska jiro in community say wax u fiyu gareeyneeso in aan ka fiirsano social media idin way badatay oo dibkeedina uu batay in dadkeena laga jiro insha Allah wa fatush famiro ay dhahay sadi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barnaamijyada kan share comment like ta anaga hermaamina insha Allah.